وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من رئيس الوزراء وزير هذا الدولة الفدرال كا نقص الشرفاء نقل سواق بقلي مناسبة ذن وزير هذا بيرها مع ملقبلا دي هذا دل كا وكيل هذا بيش عالم كا خبر بيرها إسكاشتوين كا دمان مرتشرف تهل كان ما أنت نقل سواق بقشي assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane ra-iisal wasaare waxaa sharafnoo ah runtii adigana aan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qeyb gasho bandhig beereedkan maanta halkan aanu wasaarad beereed ahaan aanu soo bandhignay waannu ugu talagalnay inaanu isku barno awoodooda iyo waxay hayaan iyo mid waliba halka uu kaga jiro dacbashada beeraha saamiley badan iyo danyyaadaneeyayaasha iyo saamileyda beeraha aanu ugu talagalnay ecelleny saddex afar gees ayay maanta bandhiggani ku saabsan yahay sidaad ka soo aragtay bannaanka afartaa qeybood oo ah in wax lasoo bandhigo bandhig in la sameeyo hal abuur in la sameeyo tichnologiyada aanu haysanay dhinaca beeraha inaan soo bandhigno iyo gorfaynta siyaasadda iyo horumarinta beeraha afartaa aag ayaanu excellency culayska saarnay waxaa hortaada fadhiya halkan oo maanta ka soo qayb galay munaasabadan wasiirada heer federaal iyo maamul goboleed ee dalka oo isudhan bereley iskaashatooyin ganacsato bangiyada

aanay helinin taageero dowladeed taageero cilmiyeed taageero dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhinacna aanay ka helin marka laga reebo wax kooban oo wakiilada beesha caalamka ee halkan qaarkood fadhiyaan ay ay mamarka qaarkood siin jireen laakiin dowladdoodu aanay awood lahayn dhibaatooyin badan ay ku jireen maanta soddon iyo lix sano kadib waxaanu halkan isugu keennay inaanu dadkaas isu keeno okay ay aqoon isweydaarsadaan halka ay qolo waliba kaga jirto wax soo saarka dalka ay ay wadaagaan ka bacdina aanu aanu horumarino mudane ra-iisal wasaare sidii halkan laga sheegay dhibaatooyinka beeraleyda soomaaliyeed haysta wax la soo koobi karo maaha dhibaatooyinka e, ugu waa weyn waxaa ku haya khawaariijda oo dadkii xoogga ahaa ka askaraynaya oo baadaya oo beerihii iyo dadkii beereleydaha ku khasbaya inay beerahoodii ka tagaan intaas waxaa weheliya excellency dhibaatooyin kale oo cimiladu ay keentay sidii halkan ninkii aqoonyahanka ahaa uu ka sharxay maxamed cabdiweli ee eh, qofka beereleydah eh, wuxuu ku jiraa xaalad amraysa inuu beerta ka tago ayuu ku jiraa marka laga reebo bayilagu daro dhibaatooyinka khawaariijta isbedelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ay kamid yihiin jidgooyooyinka waxyaalo badan oo aanu excellency sidii aan ku sheegay aanu doonayno inaan la wadaagno adiga iyo golaha wasiirada oo ay ku jirto runtii imbutka beeraha ama bacrin la-aan iyo fertilizer la-aan waxyaalahaas oo u daruuriya beeraha inaanay haysan mudanee raiisal wasaare sidii e, aada igula talisay ama i amartay maalintii aada imagacowdayba waxaanu ku dadaalnay wasaarad ahaan inaanu marka ugu horeysa e, midayno aragtida dadka u adeegaya e, berelayda soomaaliyeed wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha e, dowlad e, goboleedyada dalka iyo sidoo kale sidii walaalkay xasan wasiirka xanaanada xoolaha dhirta daaq halkan ka sheegay wasaaradaha productive sectorka ee ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda kaluumeysiga golayaal baan leenahay aanu hadiyo jeer kaga hadalno sidii aanu wax soo saarka dalka iyo u siyaadin lahayn aanu kaga hadalno waxaanu mudaexcellency samaynay qorshe qaran oo lbarbar socda midka guud ee dalka isbedelka t la socda ayaanu dejinay oo maalmihidhawed markaanu gobolada tagany aanu doonynay qorshihii aandejinay inaanu la wadaagno dadka loale gobolada dalka si aanuwaxaanu samaiyo baaham uoga ina kuwi ugmuda waxaanu ku dadaalnay inaanu berleyda somaliyeed iyo dadkadanyyaasha awoodooda midayno haday tahay iskaasatooyinka E, beraleyda iyo e, tagetaageerada aanu ka helno beesha caalamka runtii sidaad ogtahay OK hadda qaranka soomaaliyeed aanu wax badan u awoodin bereleyda soomaliyeed inuu siiyo inkastoo aan rajeynayo sidaad adigo balan qaaday walaalkay wasiir xasan a halkan ka sheegay shanta sanee soo socota i in muhimad weyn la siiyo qorshaha isbedelka qaranka laga siiyo e, taageerada bereleyda soomaaliyeed lakiin waxaanu ku dadaalnay inaanu awoodooda midayno wacyigelino maanta haka waxaanu kuha waa wayigelin kusaabsan inaanu anaka iy dadeeksaeeyaanu isweydaasano dhibaatooyinka iyo fursadaha kadibna wiii aanu uqaban karno dowlad ahaan iyo wakiiada beesa caamee tageer inaanu awoodda mia mrkatasbaakasa aaka oo had iyo jeer ku socona talooyinkaga adaa la hadli doona excellen dadka aan sheegaye maanta halkan dhammaan mratsmileyd e, iyo daneeyayaashii beerhu halkan kusuaniinardaydi jaamaaiyo jaamacadaha qaarkood kusuganyiiin laakin waxaan jecelahay oo runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa e, taageerada aanu ka helno dowladaha aan saaiibka nahay iyo hay-adaha caalamiga e, taageero bereleyda soomaaliyeed dhowr iyo sodonkaa sanana intay doontoba haleekaate wuxuun taageerah a garabtaagnaa waxaan u mahad celinayaa hay-adda fow warlbanka bangiga adduunka hay-adda u sa iyo e u da oo ah runtii kuwa ugu waaweyn ebereleyda soomaaliyad io wasaaradaha ddhaqaalaha production sector ka taageero aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan u mahal celinayaa agaasimaha guud wasiirada igala shaqeeya wasaaradda iyo agaasimayaaidadkiisoo abaabulay runtihabeead ugu dabeyyculeysbadangeliyy inaladannoo absoonto lwaaan rajynaya insa lahu taaala halkanaan maanta joogno iyo bandhigan aan samaynay iyo talooyinkaaga aadaoono iaad la wadaagto inay dhiirigelin weyn usamayn doonaan rd somal lakin waaa muhim sidi wasiirkga horekaarijtu ay dalka joogto

inaanu beleyda gaadno inaa waxtarno waa batdakmrkwaaaku diirgliddaadm wabartay inay la dagaaawmarka aad iyaad baad umahadsantihiin kuligiin kasoo qaybgalayaaa waa idinmahadcelin iaad manta munasabada <muchos> nala weynsaonagalasoo qybgaa waanna baaadwiaanusida ug adagsuutgaa ugu adeegno beerelayda soomaaliyeed iskaashatooyinka soomaaliyeed inaanu ugu adeegno ayaanu excellency ballan qaadaynaa waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka raisal wasaaraha soomaaliya mudane xmse cabdi barre mudne raiisal wasaare soo dhowo